waxaan leenahay islaambaa tiri awalba waan qalaadin jiray maanta waa qudhaydii maanta waxaan leenahay gebele si gaara ayay u taabatay doorashada maanta dhacday cabdicasiis maxamed soomaale haddana xin in laysma dhibaado waxaan aad u sii hambalaynaa ninka gobolka soo jeeda cabdicasiis soomaale oo idankii gobolka ah habeenkiina abaroor maalintiina labadaani waxa weyaan laba nin oo mujaahidiinta qarankana ahaa mujaahidiinta xisbigana ahaa dhexe labaatankaas sanadood uu jiray xisbiga kulmiyana isagoo urura maalintii guriga daawuud kare gebi lagaga dhawaaqay raggii nala hogaaminaya maalintii siiraya gebile keena waa guddiga garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooga ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee xisbiga kulmiye loogu doortay shirweynaha ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Garabka haweenka xisbiga kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa marka ugu horreysa shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay soo dhaweynta hoggaanka cusub labadaani waxa weyaan laba nin oo mujaahidiinta qarankana ahaa mujaahidiinta xisbigana ahaa saddex iyo labaatankaas sanadood uu jiray xisbiga kulmiyana isagoo urura maalintii guriga daawuud kare gebi lagaga dhawaaqay raggii nala hogaaminaya maalintii siiraya gebi keena waaan marka waxaan leenahay nabada mujaahid ee mujaahidiinta qaranka mujaahidiinta xisbiga kulmiyada ah ee halgamayaasha xisbiga kulmiye ah aada iyo aada baan u hambalyeynayaa annagu kolka rag haween garab ahaan gebiley xisbiga kulmiye han baanu lahayn waxaanu wadanay gabad mastara oo aanu doonayna inaanu ku saraxno gudoomiye ku-xigeenka kuwaad ee xisbiga markii la yidhi haadka waxaa ku soo jira sabaalaanu dib u fadhiisanay ugu nimidnay hambalyada rugcadaadii soo rogaal celi cabdicasiis maxamed soomaale waxaanu leenahay hambalyo hambalyo maanta guul bay u tahay maxayda gobolka Gabiley annagoon cidda daadifaynayn kaysa soo sharaxay kuwa walba hambalyaynayna haddana waxaan leenahay annagu de marka nin walba maxayda gobolkiisa lagu xisaabtamo waxaan leenahay maadaama gobolka Gabiley ka soo jeeda cabdicasiis xusbigana in badan usoo shaqeeyo xoog maal iyo murqba ku bixiyey maanta uu muteystay korka in la saaro maxayda gudoomiye ku-xigeenka waxaan leenahay aada iyo aada baanu kugu rajo weynahay waanu ku sugaynay waxaanu ku leenahay maasha allah baraka allah fikum ilaahay xilka lagu dhiibana kugu astaro idiga ayaa intaka madaxweynaha musharaxana waanu hambalyeynaynaa gudoomiyaha maxamed kaani waanu hambalyeynaynaa inta kale daba socotana waanu hambalyeynaynaa dhammaantood waxaan leenahay kursiga cidunba ku fadhista ilaahay baana qoraa waxaan leenahay cid kasta oo reer soomaalilana haddaan ahay haweenweynihii Gabiley ee cusba kulmiye waxaan leenahay qoriga dhulka layska dhigo qorigu xal ma aha waxaan leenahay kiihii maadaama halkaa tartanka marka maanta sidaasoo kale lagu kala badiye intaas tobanka maxayda u yimaadaan kii ku guuleysta saddexda soo qaarab kii soo hadan baan haddana raaci doonaa anag waa wada muwaadil dadku dadku cid ma kala le qabiil ma jiro qabiilada ha layska dhaafo waxaan leenahay ha laysku tanaasilo aada iyo aada baan idin hambalyeyna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu annagoo ah haweenweyne xisbiga kulmiye gobolka Gabiley waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diranaa hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga kulmiye gudoomiye gudoomiye ku-xigeenka waxaan leenahay islaambaa tiri awalba waan qalaadin jiray maanta waa qudhaydii maanta waxaan leenahay Gabiley si gaara ayay u taabatay doorashada maanta dhacday cabdicasiis maxamed soomaale waanu soo dhoweynaynaa waanu ku faraxsannahay marka horena waanu rabnay waa horeba waanu u caddaynay inaanu rabno maantana doorashada uu ku guuleystay hambalyo hambalyo ayaan leenahay cabdicasiis codkiisu Gabiley buu yaallaa cabdicasiis waa hogaamiye buuxa waxaanu aaminsannahay cabdicasiis inuu xisbiga meel walba codugu keeni karo uu hogaamiye buuxa yahay markaa hambalyo kulmiye wuu guuleystay maanta anagoon ka reebayn hambalyada maxamed kaahinna oo mujaahida oo nin qaaliya ah oo xisbiga iyo xukuumadduba ku qaaliya oo bulshada reer Gabiley ku qaaliya hambalyo dhammaantiin labada gudoomiye ee maanta loo magaca loo doortay xisbiga kulmiyaha xilalka la siiyey allaha ku asturaan leenahay xilka soomaalana waxaan ku leenahay waanu ku sugaynay inaanu ku saadaalinayna soo dhowow soomaalow gobolkii Gabiley oo ku heelan xisbiga kulmiye ku heelan mar balbana waxaanu leenahay heel iyo hoob waxaanu la garab taaganahay xisbiga kulmiye ee maanta madaxweynaha qarankana waxaan leenahay aada iyo aada waxaanu kaaga mahadcelinaynaa sida aad u wareejisay karaamada iyo sharafta ku dheehan tahay eed ugu wareejisay maxamed kaahin maxamed kaahin oo ah aasaasayaashii xisbiga kulmiye soomaalo oonu maanta dadkii aan ururka kulmiye kasoo wada bilownay isaguna maanta ah waxaan leeyahay kii hadhaana waa inankeeni kaasoo la doortayna waa inankeeni dhammaan waxaan leenahay garabada xisbiga kulmiye haweenku waa garabada ku guuleystay baan leenahay aada iyo aadna waxaanu taageeraynaa xisbiga kulmiye iyo shirka golaha dhexe u qabsaday ee lagu guuleystay aada iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan halkan hambalyo waxaan uga direynaa cabdicasiis soomaale hambalyo gaar ahaan dumarkii xisbiga kulmiye
La jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121